ninkii ka talinayay Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed la oranayay ayaa la sheegayaa saacadii ugu dambeysay inuu dabcan geeriyooday oo ayaa dabcan la sheegayaa inuu dabcan geeriyooday dabcan tan iyo markii uu Erdogan yiraahday waxa weeyaan waxaan tagayaa Imaaraadka Carabta maalmo kadib waa ka yiraahday waxa weeyaan waan xanuunsanayaa waa kii safarkii baaqday haddana waxa la leeyahayba arrintii xanuunkii waa kasii gudubtay oo waxa weeyaan saacadii ugu dambeysay waxaa la lahaa waa uu geeriyooday dabcan shaydaanka ugu weyn ee muslimka ku jira waxa weeyaan isaga ayuunbuu ahaa marka waxa weeyaan hadduu geeriyoodo waxa weeyaan waa arrin yacni lagu wada farxi doono waana nin keliyata muslim ah waxa weeyaan dee dhimashadiisa lagu farxi doono ayuu noqon doonaa hadduu lacala geeriyoodo dabcan laba goorlaba waa uu geeriyoon doonaa aduu maxaa arrinkaas ka leedahay dhinaca commentiga hal iyo laba dhinaca commentiga nagula wadaag akoo kale soo follow garee muuqaalkana like iyo repost waa dhinacaaga salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh